amulki aragtan wala way galiyan iyo kulayn askartiyan seeda wajiga feedii iyo isax galaan baarlamaanka sharci fadheedahay million rooro haa makaso wala la magaabe kulay fidayan kubiin wajiga isoo feedini marke meel fidi wasiirki caafimaad kolanka tala galay intii way galintii isoo soobi oo maaragtay wasaaradu hoog isku saarta mashari hal million oo beese la hagaadi aragahay tan maya ida aad warsan ma aha han usoy way igelin noo asasubi ida aad raadi baydhabote han gaaday way igelin suubi dadka shacabka lungweer may suubiyasan han ay suubi warjalo may baa koobena gaamo so feela saabu ayna isku dhigoy may jar hada ma aragtay safleetu san kale kiirado oo ma aragtay od kadka ma aragtay la siyo male ma abuudan wal dadka la baarahay male meeliyo suruun oo dadka baarahay male marka sisi ma ay runtii mayba seen sheegahay eeda aan dhaliil sadahaytan haddii korna seen sheegay haddana seen sheegay bahal kun aragden maraykan ko adduunyada deegi adduunyada isku weelay meega ku dhimatay sala kanagade ee Yurub tuun aragay toosiin ku hormarsan oo qalab haysadan walkasta haysadan isbitaalo weyn haysadan dadka ka dhimeel kanaanay u haysadan oonay an balaasti on roorahay tilanka ka dhil la hagaado lanki lukshaki oo jidatan suruun yahoog laka baro meel lijeeyo ya maarta intaaso plan oo qof ku dhimatay adareer bay dhaweeyta maamulka yoonay dawladda ay walaal ka faanahay tubo lafta gareen oo min haskiri waay usushileys min askiri adshireeda noola waysley wasiirada dadkina ma beere isla xagalaha miinki wasiirki caafimaadki askarti ka dhaxjar so marka may basiin era lahayay boqolkiiba lixdan ishan meel ka qorada dhalinyarada baydhabka kasta ad weertahay ba kaleeniya wan walmoryo neew aan walmada damyo neew aan shishakee hay neew aan wareera hay neew aan gandana neew aan maaragtay malaar ke kasmay bakleya ana malaria ay haytan malee corona virus wada gabtan corona virus seen kadi iskartiila maamul kumay ba aan laha maamul walba mangaraw shirkada hormuud ee magaalada baydhabo hoobna deegahay tan deegahay tan siin ogo wada sabkana haasiin ki deer sii doona maana farmiintay ho bilaah raal ka nagada si degdeg ah labaati farsa gudaantiyo may baasiin ku fadaanay shacabkaas baba ahay Soomaalida ma i mahatiriyo deegaankiisi roogdan oo inay shirkadaas ay ka taala deegaanki Michaelan ka hadalayo deegaanki mahatiriga ma ah shirkada hormuud shirkada Somtel shirkada Nation si degdeg ah labaati farsa bila baray bila toob la shukra ala waajib way waajib seen saarumo may badadkaasay seen ku fadaayna lanka taleefanka madahan dhiyo af mahatiriga intu ku bedelan oo af maaymaayn ku helan hoyseen farmeentisin aboodna neen sheega abwaaniinta baydhabo hobiyo beese malaayiin nasiyasiin aragna neen sheega haano beese lan haseen ku duubayaan anti roogan way haseen duube farmeente si degdeg ah farmeente may beere lahayd dadka in lika deersi afkiyo kasaayan warlan goof gaduud buure haraa roog lan shibeelo roog lan saydeelo roog afmaati madada kala hadal ma ku kase ilaahay balo buura ka badiile lan kiroog af maaymay hoodo afmaati roo ba mobeelji ha kadeo corona virus waxa la dhay waxa la isku daartalay may ku kase ani banka saan ereeda barje wallahi ilaahay ilo gobay ko shalmay geerad oo ukash suuga soobi nuskulus fahmuway ila anu ku weero oo hal hal in ku sheego seeng malayaas marka lanki oonay shibeelo roog mise maaragtay tiyeglo roog mise hodur roog afmaatirigaas intii isku kasaw shirkado hormuud nation samutel samfon shirkado magaalada baydhabo kiyaalan bila otsi la shukru ala wajib way araga haytan umti coronavirus an damaad hayan sheekh tawfiq in kuwiina ay araga haytan heraabtu no bah ilaahay naxriisa boqolaal kale la maaragtay sareer saaran boqolaal kale la maaragtay la gannan boqolaal dhalinyare li jiran dhalinyarada jirjo is high sports ka soo bihay tikunjo ka wada dhe laakin ido jo iska hayan dadku waayelka ay inta badan riddahay oo dhibaatooyin jeesidahay marka si dadkii oo aan fahman farmiimo maadaama maamulki farimo waajib ka hay baawr intii sameeyada la kiir magaalada afartii dhin la mar gudiin soo bi waay galin la qayli la soo bi la faday ida aloo farmiin la ku dhe la faday aan soo bi hayna may basin sheegane codsi no codsi dhamaadi may basin sheegane maamulka shirkada hormuud maamulka shirkada
kada samfal samfong somtel maarekte in sheegada olympic i don't know inta shirkada magaalada baydhabo ku jirto mushal kaso laakiin maarekte ho bilahi raal kanaga lambarada iyo whatsapp ganti hayo malee mayba sin sheegay dadka masuuliyiinta shirkadoogasay bila codsi way dadka deegaanka maaya ka doow hayaan mahaatiri ma deegaanka mahaatiri linka doow farmeenta mahaatiri haatol laakiin lang it example lang video bianco do but af my ma da kala hadal ka fahmay no so mahatiriga dadka afarto owlaade oo walaha barada mis iskoola dhigadaan fahmaayeen abooday af mahatiri ma fahmaas aboodis af mahatiri ma fahmaas dogoshin af mahatiri ma fahmaayeen lang dambali iyo duuro roo af mahatiri oo kala hadal walba ma ku fahmo so shirkado markama ay basiin codsadaane siin ko sheegane siin faraane oo waajib ah inta farmeento oo nay corona virus ko oo taleefanaha ka dhiyaan degdeg isin bedelan oo lika bedela af mail ka bedel bila codsi way af ma inta farmeento lika bedel waayo dadka reer baadiyaha kullu jo mobile wada wada dadka harooyinka ka jiraan kullu jo mobile weedan lankas telefoonka madus hadiyo meeli muusika ku dheelahay af mahatiri ha ka dhahay af mahatiri ga samakasan ma fahmaan dad badan oo waadeen aragnay intii mudaharaad la siin ka soo beelahay oo telefoonadii markay la isku wada tooro lahay oo magaaladu meeli siin ka jartan la siin ka shiidoy lahay may basin sheegay la shukra ala waajib si degdeg ah bila codsi intii oo nay shirkada hormuud oo ya number 1 bilaaw ee ta shirkada hormuud ya bilaaw ee ta raal hada waaba daba iska dee intii si qad ka jartan saad si roog dan isin asar roog dan ama si dhora roog dan i don't know assalamu alaykum Masul laifa aha waana ka gobadi afwaan raalahaw farmeenga dad reer baydhabo dalki dibadda meel kasto roogan hadireen mishaneen dirahaayaan farmeenta si hasiin deersina fadahayna oo coronavirus baydhabo Sri Lanka dhamaadahay aragdi Sheikh Tawfiq Hiraabtun ka dambuuti oo kaddimadi dadkii may balleeyna maaragtay af mahatriya farmeento oo mobile ka dhiyaas ha ka dhiyahayta dad badan oo baadii roogan oo taleefanka wada haysadaan ma fahmaayaan af mahatrigi dad badan marka may codsadaan shirkada hormuud major farmeento af mail ka weela ma fayla hayne fikiree la wada jeediyahay si degdeg ah marka masuuliyiinta weere in sheeganeeri laifu dad badan dhigahaayaan intii oo maaragtay ofarinti waajib ka haytii oo nasaarna haysiin gudbiina maadaama telefoonka baydhabo bas leelan ka isticmaalana dad badan baadii roogo oo maaragtay hoolo jare dad badan mahaatirigan fahmaana ogdo oo mobile wada haysadaan dadkan inta badan ka sir la ilbahay mobilada wal beesahan ka dhiyaan lankasta mobile haysada farmeenti marka af maay hoob la ka dhii ama ka siir su ku fayl lahaada lahayti fikir ay dadka aaminsan yin kastay marka sheedan haddii weeri mobile ma qabada haye marka illa iyo 180 qof naqad ka jarta may balleeyna farmeenta surmuud no deersi deegaanka maadaama ay roogdo farmeenti af maay ay ninku weelo leeyin marka masuuliyiinta maadaama ad ku midata farmeenti on nahniin diibi oo shacabka niin diibeen hasiin deersini adina meel ko faday adisha aadan intii kala doysin la taladaasan iyo anay maamulka hamar meel naga tob farmeent intii noo gud isin maaragtay noo gudoon tan ho bilay raal ka naga ay inshaallah ugu gaano ma ay maatsan tan inshaallah idiyadan maatsini lankaasay may bahay jim jam oo sukumada mas'uuliyiinta shirkada hormuud qaybtiisu rooga ma oji laakiin lan reer baydhabo ee maaragtay in sheegada oo shirkada hormuud waagi aan ogaa ilaa hadda ka shaqeeyo mas'uulka shirkadanka unku weyn weerni shaahadan ma qabadahay usiina ilaa uu uga kanaga doono taleefanka waajibku wana dhanka wada gududahayna ma waajib abooshar oo gududahay waayo dad badan fikirka noocaas ah jeediyaayeen marka walaa una shirkada unanka baaqahayna wal kaleedna intii farmeento lankeed hadda bay dhaw roogada weerta mayba waaye
telefoon jeey dio af mahatri farmeenga hakeendiyaas ololay hadii cudurka corona virus waxa loo hortay kara saangi abu yuuto baadir ogdo inta dadka may wada ogdeen anti kasir le ilbahi mobile ka maragtay hay'ada baasanka shabaayan lankasta telefoon haysada oo maragtay hoob farmeen hadiyada baasada hakeendiyada aaminsan yi oo telefoonka dhagan sidoo markaas hoola haweere fiiriyo marka farmeynta say hooba af mahadirge af maaylanka bedelay lahay ugu yaraan gaamooga isku dhiglanki baadiirooga mise gaduudrooga mise buuraka baadiirooga hoodan sheegdo udurku saasalanku badbaade farmeyntu gaamoos ku dhig afka marado ka hiroy lan ay la ka taabanay dadku ku dheera hooba leer oo maaragtay farmeynti af maaylanka weela wa maaragtay in sheegada ashara ku barade laakiin lan baadiiro wali oo maaragtay in sheegada coronavirus wali ay isu ogaayna mar kaduudii oo yoonay hirgableen male oo baadiiro oo wasag gashin jeey iyo dadkii isdhex galaayeen oo taleefannadana haystaan nin ku faa'iideysan afmaadru hadii uu isu walkale layban male ee barnaamij kale layban male waanu siina ana farmeenga lan gudbihay laakiin lan kimay bang male intii walkale deen marka qiyaaray warka intii siinka badayn fadaw raal lahaada.